xiliban dheeg waxa uu ka mid yahay xilibanada golaha guurtida ee Soomaaliland waxana uu ka hadlay mar uu la hadlayay TV-ga Africa Kayba wadahadalada Soomaaliland iyo qaatuba u dhaxaya sida Mustafa Ahmed Samakaab warbixintaasi argaysay inooga soo diray mar aan wax ka weydiinay xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland oo xildhibaan dheega aragtida wadahadalada Soomaaliland iyo khaatuma uga furmay dalka Djibouti waxa ka mid ah hadal horta kelmadda sida u baxday ayaa khalada Soomaaliland iyo khaatuma waxa la moodaa laba isteed oo gudban in su'aasha marka caynka la dadku isu weydiinayo miidiyaha oo dhanna wada gashay waxa weeye Soomaaliland iyo khaatuma horta khaatuma waa Soomaaliland khaatuma maaha isteed kale reer koonfurna maaha kiilka shanaadna maaha NFD-na maaha Djibouti-na maaha horta khaatuma waxa weeyaan ama gobol ha ahaato ama qabaayl ha ahaatee waa dad reer Soomaaliland Soomaaliland umbaana wada hadlaysa oo qayb Soomaaliland ka mid ah umbaa qawatan saamiga ay ku leedahay xukuumadda oo ka qawatan oo doonaysa inay ka hesho saami wanaagsan oo sadkeedii ah oo dadka ay la nooc tahay waxa uu haysta oo kale inay helaano waa qawad la buuxinayo beel walbana way soo martay Soomaaliland beela ka balbalaana kuwa ayay soo martay qawadkaasi oo laga heshiiyey marka waxa weeye Soomaaliland iyo khaatuma maaha waa Soomaaliland oo khilaaf ka dhex jira wanaagsan waa Mustafa Ahmed Samakaab African Cable TV magaalada Hargeysa.